بسم الله الرحمن الرحيم maanta ay bishu tahay 1 December 2025 maalin isniina waxaan halkan warbaahinta jecelahay inaan kula wadaagno warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa waxa saaka ka dhoofay madaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu baxay dalka Imaaraadka Carabta kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisaneed oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar kamid ah taasoo runtii ahayd nasiib darro annaguna ka xunnahay in madaarka iyo safarka madaxweynaha balqadaas inay dhacdo anigu wasiir ahaan markii dhacdaas dhacday waxaan ugu tagay madaxweynihii hore qolka VIP-da oo ku sugnaa aniga markaa kala hadlay sida uu u dhaceen iyo halkeedaba waxaan ognahay madaxweynaha hore madaxweyne kastoo hore Jamhuuriyadda Soomaaliland ama ha noqdo madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool waxay leeyihiin maamuus cad oo sharciya oo dastuur ku yaala kaasoo markay soo galaan madaarka in la siiyo maamuuskoodaasi oo ay ku soo galaan iyaga dadka caawinaya ciidanka ammaankooda ehelkooda iyagoo sharfoon qolka VIP-da madaxweynaha inay soo galaan maamuuskaasoo dhameystiranna madaarku uu diyaar ugu yahay hase yeeshee nasiib darro madaarka Hargeysa maamulkiisu iyo wasaaraddu midna si official laguma soo wargelin bixitaanka madaxweynaha hore ee maanta dhacdadaasoo markii labaad sidoo kale ay timaado in madaxweynaha hore Muuse oo baxaya ay muran dhex maro askarta iyo dadka protocolka qaabisanay madaarka waxaanay ahayd in xafiiska madaxweynihii hore uu la soo wadaago maamulka madaarka oo uu soo sheegay madaxweynihii hore inuu baxayo tirada uu ku baxayo gaadiidka uu ku imanayo kadibna maamulka madaarka ay u diyaariyaan hab maamuuskii uu mudnaa ee uu xaq u lahaa kaasi oo diyaar u ah maantana diyaar u ah xabada dhacday ee goobta ka dhacday oo labada dhinac murankii dhex maray ku timid wax baaritaanka waa ciidanka booliska labadii askari xabada ridayna talaaba laga qaaday iyaguna way xiran yihiin baaritaan oo la sameeynaya waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo waxa madaarka Hargeysa si joogto ah uga dhoofa ama uga soo daga madaxweynayaashii hore wadanka iyo ku-xigeenadii hore inta nool madaxweyne Daahir Riyaale ma jirto wax murana iyo wax dhibaato ka yimaada waxaan jecelahay dadka maamula safarada madaxweyne Muuse Nasaas Sileeg inay safarkiisa u nidaamiyaan oo laga daayo campaign-ka iyo culayska badan ee la saaro marba madaarka lagu imanayo gaadiid aad u tiro badan oo khilaafsan protocolka madaxweynaha sharciga u ogolaa oo culays keenaysa oo keenaysana dhibaatada inay iskhilaafaan askarta waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hore waan maanta markii soo dhaafay waan ka wada hadalnay waxaan ka codsanay wasaaradda ahaan aan diyaar u nahay in si la karaameeyo la soo dhaweeyo si sharcigu dhigayo cid la cid karta maamuuskiisana ma jirto waxaan jeclaan safaradiisa dambe insha Allah soo noqodkiisa iyo kuwa dambaba in madaarka iyo wasaaradda la soo wargelin doono annaguna ka shaqeyn doono in madaxweynuhu hab maamuuskii uu xaq u lahaa ee dastuurka siinayay uu ku aanbaxo kuna soo dago aabad maasan alxamdulillah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaan doonaynaa maanta inaan kelmad yar ka idhaahdo dhacdadii maanta ka dhacday madaarka Hargeysa sida uu sheegay wasiir Fuaad waxay ahayd dhacdo ka dhalatay ilaaladii la socotay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaaladii madaarka dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo ka dhalatay iyadoo aan madaarka la soo ogeysiin iyo wasaaradda duulistaba bixitaanka lagu wargelin madaxweynaha ayaa kolayan fara badan oo dadkii sagootiyay oo soconaya soo galay madaarkii arin halka ka dhalatay bay ahayd waxa buuqu wuxuu ka yimi ilaalada iyo askartii ilaalinaysay madaarka oo madaarkana ay tahay mar walba amnigiisa in aad loo ilaaliyo arinta socda baaritaan taliyaha ciidanka boolisku waxa uu u diray u saaray 5 xubnood oo sarsare inay arinta baaraan laba wasiirka diyaaradda sii saaray waxaan u rajaynaynaa safar wanaagsan insha Allah dad yowga reer Soomaaliland marka dhacdooyinka noocaasi dhacaan madaxweynaha xilka soo qabtaa wuxuu leeyahay maamuus dastuurku siiyay iyo protocol ay waajib tahay in la mariyo iyo ilaalada gaar oo la socotaba uu leeyahay haduu guri joogo iyo haduu banaan joogaba xasaanad buu leeyahay dastuurku siiyay madaxweynaha xilka haya iyo madaxda xilka markaa haysa kama qaadi karto waajibaanay ku tahay inay madaxweynaha protocolkiisa mariyaan
marka shacabka reer Somaliland arrimahaas oo kale markay dhacaan waxa qurux badan in laga warsugo xukuumadda arrimaha sidee u xalisho waayo wixii dhacay baaritaan baa ku jira marka waxa laga codsanayaa qof kasta oo reer Somaliland arinta ina aanu wax amni darada keenaya aanu kaga dhaqmin madaxweynaha hore anagu maamus nagu leeyahay annaga soo dhaweynayna annaga ku ixtiraamayna dastuurka siiyay madaxweynaha maanta jooga Brito markuu xilka ka dago maamuska mid la mid ah buu yeelanaya waa madaxdii qaranka inkastoo madaxweynaha wadanka noqdaana iyo madaxweyne ku xigeen hawl culus baa ku dhacda sida darteed ayaa dastuurku siiyay taageerayaashii xilligii doorashada dooranayay kaliya madaxweyne uma ahayne qaranku maamus ku leeyahay marka waa inay taal ogaadaayo aan arimo amniga waxyeelaya aan lagu kicin oo hadalada qaar baa jira kicin dadweyne waa dambi waxaanu leenahay hal iska ilaaliyo rag waaweyn oo siyaasiyiina odayaal kishii dhaqanka dhammaantiinba waxaanu leenahay wuxuu madaxweyne u ahaa oo de xilka intuu hayay madaxweyne u ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan cid gaar ah oo uu madaxweyne u ahaa may jirin